السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن داود يا شيد شرفت له وحان إن بدن مقلنا قصوين كسابسا داد إن بدن أو كمد أها عمر غودا نولا إيغو ون وناكسا أو أطيع جري رب غودا سبحانه وتعالى بل سنسيب درو مركي غيري دودا أي كد من تهي سند أم لبو انتي إسبدلين غالوبين كنا دنتين فاجر نمو إيا خاتم حمو سيدو كالي تا عكسيغيدا وحاجران داد إن بدن أو كمد أها عمر غودا كد حنولا معاسي إي حمان إي وحيابو بدن أو ألي عرقلين إيا سبحانه وتعالى بل سنسيب وناك مركي أي وحير كد من تهي غيري دودا انتي إسبدلين توبت كينين كنا دنتين إيمان إيا خاتم وناكسن بل سي حد انت لأك أيو إنسان كد أحدبالن كرا فاجر نمذا إيو معاسي دا كهور انت أوسن ألا سبحانه وتعالى كقدين توبت كينكا إيو دنبدافكا وحان موقال كان قده سايدين كوغسو قد بين دونا قصو آت أولا يابدن وأو النبي جينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه إنوغا ورمي تاسو كسابسن نين سغاشن إي سغال قفوت سحق درو أه كد لي أو كدبنا دوني إن أو توبت كينو كدبنا محاقب سدي داوشو وعن بل سكهر انت آنم باللابن هدي ادنقو عصبت هاي فضلا هاي اللوبن جنالك انا تبسكرايب سارتو سي ادنو دير رجلسو جنباليل كنفورو سي اي كوسو غاران موقال لدينا حيقا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام ايا وحو انو شاقي ان او جري جري نن فاجر اها او كمد اها بنو اسرائيل شيطان أيانين كان كتن بديي ووحو عاديستي إن أو سميو وح ألال وحي حمان إيو معاسي أها إساغون مدنا كتغن وحان قلبيكي سودا قبسدي حمان تا إيو شرطا وحونا دحد باشي شهواتك وحونا دحتين بدي فسهاتك إيو حد قدبيادا وحونا أها مد آنان كلب اللبين دلك إيو دباتين تا أوغيسان إيو داتك كالي إلا أو كجاري هير أو سيحق درو أه كد لي سغال إيه سغاشن روح لما انتو دنكو مجرين هل قف أو سيحق أه كد لي لما انتو دوحو كد لي دلمي إيه حد قدب دلكنا وادن بيغا أغو وين إيه أو غلو قف كبني آدم كأه شركيغا كدب ألنا سبحانه وتعالى وحو يري ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما وحير الله سبحانه وتعالى قف كيسي كس أهكد له قف مؤمن أه أبال مرنتي سوى جهنمو وونا كواري دونا ألنا وقو عرون دونا وونا لعند دونا وحونا ألا أدياري عذاب آد أوين والعياض بالله هدبا ننكان أياك الدمركي وإن بدن نلوشي سكو قاتي معاسي إيو حد قدب وحوقو آنسدي إن أو بدلو نلوشي سا وحان قلبي جيسا كسو دعدي إن أو اللاب تربي جيسا سبحانه وتعالى أو توبت كانو إساقو رجينا يي إن أو ألا سبحانه وتعالى النحريستو أو كتوبت أقبلو بل سما داما أو أوغا إن أو غلي دنبي آد أوين إيا إساقو كعبسي قبي إن ألا سبحانه وتعالى أو سنك أقبلين إن توبة ديسا أيو وحوقو أنسدي إن أو أتغو عالمك أغوين أغونا عانسانا علما دي حلقاس سي أو أولا تشادو مركاس بو إن بدن داتك وريستي إلا أغو دنبين تي داتكو أي أتل مامين نين راهب أو عابد كاسو داتك غوني أغا بحي أو كتغي لمان معمعان دا إيا دالانتيتك الدنيا دا وحو نادستي مولع انت او نولي هاي او كلي جيسا كعابدو ربي جيسا سبحانه وتعالى
kadibna ninkii ayaa go'aansaday in uu aado halkii uu ku yaalay mawlaci raahibkan caabidka ah. Kadibna wuxuu u kacay dhankiisa isagoo ku rajo weyn in uu ugu bishaarayn doono in uu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo tawbadiisa oo uu u dhaafi doono dembigiisan aadka u weyn. Ninkan ayaa markii uu dhexgalay mawlaci wuxuu ku dhex arkay nin aad u wanaagsan oo ay ka muuqdaan calaamado muujinaya wanaagsanaantiisa iyo cibaado badnidiisa iyo ka zaahididiisa adduunyada. Wuxuuna mooday in mushkiladiisa xalkeeda uu ka heli doono agtiisa. Markaas buu salaamay, balse wuxuu ka labalabeeyey oo uu garan waayey sidii uu raahibkan ugu sheegi lahaa su'aalihiisa. Sidee buu ku dhihi karaa, "Waxaan rabaa in aan toobad keeno kadib markii aan si xaq darro ah ku dilay 99 qofood." Balse intuu candhuufta dib u liqay oo addimadiisa isku keenay ayuu raahibka ku yiri, "Anigu waxaan ahay nin in badan Alle ku caasiyey oo dhulka fasahaadiyey. Waxaanna dilay 99 ruux, dhammaantoodna waxaan ku dilay dulmi iyo xaq darro. Haddana waxaan doonayaa in aan toobad keeno. Ma ii heli kartaa qiil ama rajo ah in uu Alle ii dambi dhaafayo? Ama ma laga yaabaa in la iga aqbalo toobadayda?" Raahibkii ayaa aad ula yaabay oo rumaysan waayey wuxuu maqlay. Wuxuu is yiri, "Sidee buu nin intaas oo ummad ah si xaq darro ah ku soo laayay ugu dhiirraday in uu dalbado cafis iyo dambi dhaaf?" Markaas buu aad uga naxay oo si caro iyo xanaaq ku jirto ku yiri, waxaad soo dishay 99 ruux oo aanan waxba galabsan, waxaadna doonaysaa in aad toobad keento. Tani waa arrin la yaab badan. Waa shaki la'aan in Alle subxaanahu wa tacaala uusan ku aqbalaynin tawbadaada. Faajiryahoo mufsidka ah, taasi uma baahna in aad caalim iyo cid kaleba weydiiso." Raahibka hadalkiisa ayaa ninkii maqalkiisa ku noqday sida dab baaziin lagu shubay oo kale, taasoo ahayd wixii uu ka baqayay. Markaas bay noloshii ku madoobaatay oo qalbigiisana ka buuxsameen xiqdi iyo xanaaq. Caqligii ayaa ka tagay, wuxuuna qalbigiisu noqday dhagax. Markaas buu intuu seeftiisa galka ka baxsaday, raahibkii qoorta kaga dhuftay, isla markiina wuxuu raahibku dhulka ku dhacay isagoo mayd ah. Wuxuuna sidaas tiradii dilalkii uu geystay uga dhigay 100 ruux. Kadibna wuxuu soo laabtay isagoo ku khasaaray oo wejigiisana ay ka muuqatay murugo aad u fara badan. Wuxuuna aamiray in uusan tawbo lahayn oo uu naar ku dambayn doono. Kadib markii uu muddo ku sugnaa xaaladdaas, ayaa ninkan nasiib wanaagiisa waxaa mar kale niyaddiisa mashquuliyey oo ku soo lallaabtay oo uu ka quusan waayey arrinta tawbadiisa. Ma doonayo in uu noloshiisa ku sii dhammaysto isagoo ah caasi mutajabbir ah. Markaas buu mar kale dadka weydiiyey qofka ugu cilmi badan dadkii xilligaas noolaa. Markaas bay qaar ka mid ahaa dadkii wan wanaagsanaa u tilmaameen nin caalim ah oo aad loo yaqaanay oo uu Alle subxaanahu wa tacaala fadli iyo aqoon fara badan siiyey. Markaas bay ninkii rajadiisa mar kale soo noolaatay, wuxuuna si degdeg ah ugu jihaystay halkii uu caalimkaasi ku sugnaa, isagoo raadinaya in uu soo helo war qalbigiisa farxad geliya. Markii uu u tagay ayuu ku yiri, "Anigu waxaan si xaq darro ah ku dilay 100 qofood. Waxaana doonayaa in aan toobad keeno oo aan u soo laabto Alle xaggiisa. Ma laga yaabaa in la iga aqbalo toobadayda?" Markaas buu caalimkii intuu dhoola caddeeyay ku yiri, "Haddaan ku iraahdo Alle kama toobad aqbalayo qof u soo laabtay oo u toobad keenay, been baan kuu sheegay. Yaa idinkala dhex geli kara adiga iyo toobada?"
markaas buu ninkii caalimka jawaabtiisa aad ugu farxay farxad uusan weligiisa arkin farxad la mid ah, waxaana qalbigiisa ka buuxsamay farxad aad u weyn iyo rajo uu ka rajo qabay Alle naxariistiisa subxaanahu wa tacaala iyo dembi dhaafkiisa. Markaas buu caalimku ku yiri, laakiin bishardi waa in aad ka tagtaa qaryadaas xun ee aad ku noolayd, waxaadna aaddaa qaryo noocaas iyo noocaas ah, maxaa yeelay waxaa ku nool dad wan wanaagsan oo Alle caabudaya. Adiguna u tag oo Alle la caabud, waxaa laga yaabaa in uu Alle kuu dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Hana u soo laabanin dhulkaaga, maxaa yeelay waa dhul xun. Ninkii ayaa u mahad celiyey caalimka, kadibna si degdeg ah intuu ku soo baxay ayuu xirxirtay alaabtiisa, kadibna waa uu soo baxay isagoo u safrayay qaryadii uu caalimku u tilmaamay. Markii uu soo gaaray kalabarka safarkiisa, ayaa waxaa dhacday intii Rabbi ay u timaado oo uu halkaas ku geeriyoodo, kadibna waxay malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii jannada ku doodeen koodii u xaq leh. Malaa'igta cadaabka waxay dhaheen, waa nin weligiisa wax khayr iyo wanaag ah aanan samaynin. Malaa'igtii jannadana waxay dhaheen, wuxuu halkan yimid isagoo si niyad ah u toobad keenay oo Alle u soo laabtay subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray malag leh suurad bani aadam oo kale. Markaas bay u bandhigteen doodooda si uu ugu kala xukumo. Markaas buu ku yiri, waxaad qiyaastaan inta u dhaxaysa labada qaryo, midda uu ka yimid iyo midda uu u socday, kadibna meesha uu u dhow yahay raaciya. Ninkuna wuxuu u dhawaay qaryadii xumeed, balse Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa niyaddiisa iyo sida dhabta ah ee uu u toobad keenay. Alle ayaa dhulka u dhaqaajiyey dartiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qaryadii xumeyd ee uu ka soo baxay ku amray in ay ka fogaato, qaryadii wanaagsanayd ee uu u socdayna wuxuu ku amray in ay u soo dhowaato. Markaas bay malaa'igtii markii ay qiyaaseen waxay arkeen in uu hal taako u dhow yahay dhulkii wanaagsanaa ee uu u socday. Markaas bay raaciyeen ahalkeeda. Alle ayaa subxaanahu wa tacaala tawbadiisa ka aqbalay oo u dambi dhaafay. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أدوما ذيدا كو ذا نفتو ذا دلميي وحات كترا ذا حققو سننا نحريس تألي قفكي أتوبت كينا ألوا أولا فلمان دنبي ذيسا ألنا وادنبي دافين حريس بدن. Si walba oo uu dembigu u weyn yahay, waxaa ka sii weyn Alle naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Tawbadana waxaa u shardi ah in ay qalbiga ka timaado iyo in qofku uu go'aansado in uusan ku laaban doonin dembigan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu gacantiisa fidiyaa habeenkii si uu addoommadiisa u dhaafo dembiyadii ay galeen maalinkii, maalinkiina wuxuu fidiyaa gacantiisa si uu ugu dhaafo dembiyada ay habeenkii galeen ilaa qorraxdu ay ka soo baxdo halkii ay u dhacday. Waxaana xadiiskan wariyey Muslim. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.